السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا ليلهانتي با كل شو عنو ولكن مال والباد نقدر هنا إنسان دنيا دعالة ده كل سوى دوا ده مركلة يبرامش كأوانا دكتور أو ستة سايد كجاي معنا يا استوديو مقالة مقدسه ما أنت وكلا وتلا ده يا برامش كستة سوى حد وقده هتان استوديو هتي في جي يونيفرسال مقالة مقدسه وبرامش كأوانا دكتور إدي سو بهيا maanta waxaan barnaamijka wana dhaqtar ku soo qaadan doonaa mowduuca ah guud ahaan cudurada guud ee dadka ku dhaca qodobkaasi ayaan ku falanqeyn doonaa cudurada guud ee dadka asiba waxaana nala falanqeynaya oo barnaamijka marti inooga studiyaha telefishinka magaalada Muqdisho ee barnaamijka nagala qayb galaya Dr. Hassan Ali Maxamed Dr. Anaboro oo kamid ah dhaqaatiirta ku nool dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho dhitoorku waxa uu gudoomiye ka yahay oo gudoomiye guud ka yahay jaamacadda Salaama University ee magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha guud ee isbitaalka Salaama ee ku yaala isla magaalada Muqdisho dhitoorka ayaa barnaamijka nagala qayb galaya waa markale ee barnaamijka waana dhaqtar waxaana kala soo xiriir kartaan qadka telefoonada ee shaashada idinkaga muuqanaya barnaamijka waxa idin soo saaray anigoo Cabdiciis Ibrahim Axmed oo kaya halkana idinkala soo socodsiin doona kusoo dhawaada barnaamijka wana dhaqtar en Dr. Anabore en kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka wana dhaqtar bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiy ah maada adi adan idinku mahadinaya duunillaah en barnaamijkiina wana dhaqtar wana dhawahay en Dr. ugu horeyn maadaama cudurada guud aan ka falanqoonayna maanta noocyada kala duwan ay u kala baxaan cuduradaasi guud asiibana bini'aadamka maxaa kamid ah in cudurada in way guda balaaran yihiin marka gudaha loo galo laakiin bini'aadamka cudurada ku dhaca waxaa loo qaybiyaa marka hore cudurra la isqaadsiiyo ama cudurada la isu gudbiyo iyo cudurra aan la isu gudbin communicable ama non-communicable diseases lagu yiri afka qalaad marka iyagaas ayaa waxay haddana usii baxaan typhus ama qaybo kala duwan oo markaas cudurada ay ka kooban yihiin marka masalan wuxuu adduunka hadda awoodiis isugu geeya ama saaraa cudurada faafa oo masalan haddii la helo case cudur faafa ah iyo laba case ama saddex case oo cudur aan faafina waxaa xoog la saarayaa halka kays oo cudurka cudurada faafa ka jira sababtan waxay tahay cudur laayaan ayuu noqon karaa degdeguna wax u layn karaa bacdamaa uu degdeg u fidi karo waxaa adduunka u xoog saaraa cudurkaas faafa si asagaas looga hortago kadibna eradication loo sameeyo oo asagaas loo ciribtiro ayaa xoog la saaraa waxaan arkaynaa hadda goor dhow cudurka afrika ka dilaacay si aan mar dhaweyd oo kale ogeyn oo kale adduunka dhan waxay focus saartay cudurkaas haddii uu dhaco cudur kale oo caadiyihi waxba emphasize lama siinayo marka sidaasoo kale ayay xajmiga iyo maxay ahaytay saameynta ugu kala badan yihiin marka saasaa loo kala saaraa haddii waa ballaaran yihiin oo markii lasii gudagelayo waa ballaaran yihiin laakiin waxaad i weydiisay su-aasha ah maxaa marka hore loo kala qaybiya waxaa loo kala qaybiyaa cudur transmitted ah ama degdeg u fidi kara iyo cudur ku sinaanaya bukaanka markaas uu asiibay waa mahadsantihiin n doctore dalkan aan ku leenahay ee soomaaliya cimiladiisa way kala duwan yihiin n xilliyo kala duwan ayaana kulayl iyo qabow loo kala helaa cudurada ugu daran ee marka laga eego cudurada faafa waxna laga qaban karo ama aad adiga taqaan maxaa ka mid a ee lasu gudbiyo ee halista ah ee bulshada wacyigelin iyo bogaadin laga siin karo waa maadsantahay waa runta environment kasta ama dal kasta wuxuu leeyahay dhibaatooyin u gooniya soomaaliya waxaa jira seasonal diseases ama cudur xilliyeedyo waxaa kamid a cudurka shubanka oo inta badan waqtiyada kuleylaha caam ka noqday soomaaliya gaar ahaan koonfurta especially shabeellooyinka jubbooyinka iyo banaadir waxaa kaloo cudur endemic ah endemic waxaan ula jeedaa cudur haddii saaka la baaro case kamida la heli karo malaria ayaa kamid a oo soomaaliya ka jirta inkastoo sanadada dhowaa
ay xogaa hoos u dhac badan laga dareemay haddana in deemisitiga ama jiritaanka in la heli karo ah waxaa laga heli karaa malaariyada ayaa laga heli karaa cudurrada marka ugu badan oo maxay ahaytay had iyo jeer dadku ay aada uga walwalaan waxaa ka mid a malaariyada waxaa ka mid a shubanka waxaa jira jadeecada oo mararka adigao ka hadlaya doctore malaariyada ama duumada siday tahay sida lagu dabar jari karo cudurkaasi duumada ama malaariyada soomaaliyana in badan oo ka mid a wadanka dadka qaarkii lagu xisaabiyo inuu asiibay gaar ahaan meelaha webiyada iyo haraayada leh cudurkaasi uu ku badan yahay waa mahadsantihiin malaariyada oo kamid a cudurada laysu gudbiya ama dilaaga ah ama laayaanka faafa ah waxay u baahan yihiin marka hore laba habba waa loola diriraa hab waa habkan maxay ahaytay uun hadda dadku ay heli karaan ay isku difaaci karaan oo ah in qofku uu biyaha u dhow meel biyaha ay fadhiyaan uu ka fogaado maxay ahaytay marakanaaca uu ka galo waraha iyo meelaha webiyada u dhowoo dhan ay ka fogaadaan waa habka u ah inay dadku hadda isku difaacaan ugu dhow laakiin waxay u baahan tahay mashruuc wax looga qabto oo ah in la buufiyo la daaweeyo dhammaan meelaha ay biyahaas ay kaneecadu kasoo duuli karto kaneecadu waa cayayaan duuli kara ilaa 5 kilomitr maxay ahaytay noocyada anobeliska ama maxay ahaytay dhidig ee wax maxay tahay xambaarsan maxay ahaytay cudurka dilaagaana waa maxay ahaytay mid u baahan in si gaara loola socdo qofka duumada qaba ama malaariyada qaba laftigeesa in laga fogaado oo qofka kale oo caafimaadka qaba laga fogeeyo ilaa qofkaas laga daaweeyo waxay ka mid yihiin tabaha ugu dhow oo maxay ahaytay lala isticmaali karo laakiin waxa ugu muhiimsan waa in mashruuc xoog si xoog badan u shaqaynaya oo hubiya inaan jirin kaneeco duulaysa oo wax qaniineysa taasoo u baahan in la buufiyo ama la ciribtiro hoyga ay kasoo kici lahayd iyo meesha ay ku tarmi lahayd wamaadsantihiin way doctor adigoo sii wata cuduradaasi faafa ee lasu gudbiya dhowaan soomaaliya kale guud ahaan magaalada muqdisho waxaa jirtay cudur indhaha dadka ka bokeeya oo indhabug ayaa bilowday muxuu yahay viruskaas indhabuga bulshada mar keliya asiibay sidayse tahay sidii loogu hortegi karo waxaase keena aad iyo aad aad umahadsantahay cudurkan maxay ahaytay waxaan mar dhaweyd sheegnay mar walba waxaa jirta seasonal diseases oo ah marna waxaa jira wheat ama dry dhulku marna waa qoyan yahay waxaa soo kacaya wixii qoynaa oo maxay ahaytay dhulka ku aasnaa ayaa soo kacaya kuwaasina waxay keenayaan caafimaad darro ama durayay keenayaan ama indha xanuunay keenayaan ama shubanay keenayaan ama matagay keenayaan ilmihii ama dadkii waaweynaa ayaa waxaa la xiriiraya environmentiga waxaa ka soo kacaya waa marka uu qoyan yahay waana midda hadda mar dhaweyd aada arkayseen oo kale oo keenaysa inuu dhaco infection ku dhacaya maxay ahaytay makoosayaasha indhaha ama xubabkii fududaa ee indhaha taasoo maxay ahaytay deg degna laysugu gudbi karo sida mararka qaarba durayga aada u arkaysa ama hargabkii ama fuluugii oo dadkii mar keliya ku dhacaya masalan hadda marka xajka laga soo noqdo kale waxaad arkaysaa marka maka iyo madiine laga soo noqdo kale dadkii ka imanayay adduunyada kala duwan ayaa waxaa dhacaya mar keliya waxaad arkaysaa dadka oo qufacaya dadka qolo walba markii ay ku laabatay dalkoodii waxay qaadaya qufacaydu siday tegeysaa markaasna dadkii kale ayay saamayn ku yeelanaysaa ilaa la yidhaha hargabka xajka hargab gooniya male laakiin environmentiga dadkii faraha badnaa oo isku yimid ayaa waxay keeneen maxay ahaytay neefsigoodii ayaa waxay qaateen ileeshinkii ayaa lakala qaaday kadibna waxaa loo gudbiyey qoloo meeshay u noqotay ayay la timid marka uu qoyan yahayna waa noocaas marka uu qalalan yahay oo dry seasonkina waxaa imanaya iyadana daski ayaa soo kacaya markaas waxaa soo kacaya waqtigii qoyaanka wixii fadhiya oo dhulka jiifa ayaa soo kacaya kadibna waxaa loo qaadaya wixii inhalation ama neefta ayaa loo kala qaadaya kadibna wuxuu u gudbayaa qofki kale u gudbaya waxaa xusid mudan waqtiyada qoyaanka iyo waqtiga qalaylkaba dadkeena oon aada ugu bislayn dhinacii nadaafadda gaar ahaan dadkan dariiqyada la fadhiya ee waxyaabaha la cuno iyo kuwa la cabo waxaad arkaysaa gabar sakeel ku haysata biyo
oo ay ugu dhex jirto 20 koob ee sakeelkaas biyaha ku jira oo dhowr 2 liter ama 3 liter inay bakeri walba ku rido ee markay qofka shaah ku siiso kadibna ay ka soo bixiso iyadoo aan wax dambo ay marsiisa la arag ee kadibna ay ugu shubto qofka le shaah ee wadibaatada ugu darnay kamid tahay markaas qof kale cudur u qabay oo caafimaad qof caafimaad qabay cudur uu shubaysa oo ah in qof kale oo carrier ah cudurku uu soo qaaday qofka kale uu si fudud koobka uga qaado waxa laga qaatayba inuu ee qofkaasi koobkaas ee sidiisi baa inuu siiso maxay yelee ee bakteriga 200 oo carrier ayay waxay isku riday sakeelkaas محيط سليبادو دي أما عدركي إسكولهي سي قف كستا وماشا صوفر استانا وحقابا يا عدركي قفكي وقدر أغوري وسيدي مركا لابا بغلو قف إني قبرداس أما شام بغلو قف إني مالنتاس كغادو تلال محيط إسو قد بيين وبكريغاس إي شاها كوة دا عبين وساكيالك كوتيرا يا لغايابا وحالا ميدا سيدا سوكال إن ساكيال لغو هايو عبيتان قف وكو هايو مرول بغو ساكيالك نحقليو كسوا بحيو ee kadibna balalaq markuu yiraa qof kale ugu shubo qof waxasi waxay kamid yihiin waxyaabaha khatarta gelinaya halista caafimaadka ama isugu gudbinta cudurradina ee sahlaya wa mahadsantiin way waagaag dowdiyal wili waxa naga socotaan telefishinka universal studios ee magaalada muqdisho oo si toos ah idin kaga imaanaya barnaamijka waana dhaqtar barnaamijka waana dhaqtar maanta waxaan ku faaqidaynaa guud ahaan cudurrada guud dadka daawanaya ama ku xiran telefishinka universal waxa ay su'aalo la xiriira cudurradaasi guud soo weydiin karaan دكتور حسن عنبوري او كاميدا دقاتير تكونوا مقالات مقدشو اهنا قدوميها قد جامعة السلامة يونيفرسيتي مقالات المقدشو ان قادلك تلفون هذا ينقادنا يا سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ان والال مقعا اي هالكا نقلسو هالله يسو ان محاد ويدين لايد او سؤالا او لحريرا عدور هذا قد دكتور عنبوري أولا وسلام يا عديقة إيه تكتوركا إيه دجسياشا إيه دابياشا المفارسة وحنك سلام يا سلام سلامك سلام عليكم بامي يا أمير القوات عليكم السلام مركة حكتا إن شاء الله تعالى أنا وقود الله بي سؤاش إذا نقوم مرنا يا حديث كتبقى حديث كما ذا حديث النبي أورنا يا أبا هريرة رضي الله عنه وحيري فصوك الله بما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء الله البخاري waa ilaahay ma hadii qowr ma jira ilaa duu jirana ilaahay wuxuu soo dejiyay daawadiisa waxaan rabaa sheekha inaan su'aal gudna weydiiyo inaan su'aalo doktor xasan waxaan leeyahay mar badan waan maqlay tanaacada waxaa laga duuma waxaa laga qaadaa malaria duuma laga qaadaa oo qofka xitaa in wax tan halis u gala laga yaaba tanaacada waxaan rabaa su'aalna weydiiyo tanaacada waxay ku qaniintaa adkeeda الشركة بن آدم كان وحوا وألقي يعني سير وبدي تتعس وفهم وعي أو سير قف عربة بس مو جيش عربي لدي لنا عربة والوانة سؤال حتى أنا وحيت إن شاء الله يودينا يو إلقاء أو قال أحسن من كم جي هاي واحد بن آدم تبي كم أخو محا عذر لا يقع على إلقاء أو قال عذر أولي هاي ويدينا يا دكتور حسن إن شاء الله إن شاء الله وتبلغوا في سنة يا وقتي أتوا غالية way waa baasata dottore aad iyo aad mahadsan yahay dhigisteenas marka hore malaawarintii kanaacada ilaahay baa u sameeyay waxay wadataa af shab ama aad u khafiifa haddana wahmuda waxa kaloo aan rabnaa inaan u sheegno jirka bini'aadamka wuxuu leeyahay indho ama daldaloolo maxay ahaytay aad iyada ugu sahlaya ilaahayna ugu sahla inay gasho waxay taqaan banka ama kabilariska dhiiga sida kaas oo ay markiiba durayso waxayna ka soo qaadanaysa dhiig waxayna ku bedelaysaa mataqana jeermiska ama cudurka ay siday halkaas oo ay maaragta kaasna ku reebayso dhiig kalena ay ka jaqayso su-aasha labaad aan usoo noqonayna ee uu yiri dhilqahana wuxuu leeyahay cudurro xun u leeyahay wuxuu kamid yahay ansactiska maxayta beatska ama qaniyada iyaguna wax ku yaala taasoo marka dambe iyaduna keenta ama allergic inuu qofkii cuncun badan u keeno kadibna saameyn kaleoo ay saamayso oo mathalan ay saamayso marba heerka cudurkaas intuu leegyahay spinalka ama laftan dheer oo madaxa iyo isku xirta dhabarka inay xanuun keento ama cuncunkii uu keeno ay saameyn ku samayso maxaytay maqaarka intaasba way samaynaysaa marka wuxuu kamid yahay xayawaanada maxayta ama cayayaanada insectiska oo qaniyada wax ku yaala biniaadamka iyo noolaho dhanba waa mahadsantii way doro maasata in qaadka telefoonada ayaan dib u jalciya asalaamu calaykum halo hadii aad maqasho asalaamu calaykum calaykum salaam
ان ولان كسو دهو تلفيشنكا يونيفرسال ابرامشكا وانا دكتور ان وحن كهدليناي ان خضرده غود وها نالا جوغا او سوالها ان ددكا لا سو ويدينيا كجوابيا دكتور انا بوري او اه دكتور كو تخصصي خضرده غود برامج كان نغلا قيب غليا سو دهو ماغاغي هلكد نغلا سو هليس marka ene qanjirada ay xanuunayay ma daraasanayn marka waxa uu ay dhaqteen saga inka dhaqtar tagay adiga xidhiidhka dhaqtar tagay ene waxa ay dhaqan qanjirada ana infection ka qaaday macaanka iska dhaaf marka iska dhaafay ene qof ilaa qof inaaday waxa laakin dareemay mar ala markii aan raasin cuno oo waxa aqoon oo macaanka uu ku jiray macaanka dibiiciga marka laga reebo ha waxaan dareemay jirkeen kuriyihii oo samayn jiray macnaha qof weynaa horta laakiin cayilka aan samayn jiray ii ma samaynayo laakiin caafimaad buu waa helay maxaa u sababa marka in aan samayn waayo cayilkii aan samayn jiray marka macaanka aan cuno waa ku qandanaa baasto waa beedad macaan faa'iido leedahay waa ku qandanaa iyadana way aad bay u mahadsan tahay line vertiga ama sida hadda inoo sheegtay qanjiradan waxa waa dhacana muhiim ah ee jirka u hayaan waxaana difaacayaal jirka dhex yaal oo qofka marka shay uu ku soo kordho ayaga ayaa waxay sameynayaan marka u horeysaba dareenkaas qaadaya waxaad ogtahay haddii nabar kugu dhaco qanjirka wuu bararaa qanjiradana waa qaybo kala duwan yihiin haddii qaybaha qaar shaqadooda daayaan ama cudurra jirka uu ku soo kordho fever fara badan ayaa soo gelaya cudurkaas isagoo akhrinaya haddii uu dhaco maxay ahaytay feverkaas infectionkii infection jira infectionkaas haddii aan loo helin antibiotic ama iyadoo la raad raacayo in la diagnose gareeyo la aqoonsaday kadibna la daaweeyo haddaysan dhicin dee wixii bini'aadamku jirka u gudbinayay oo maxay ahaytay ama ha ka samaysnaadeen carbohydrate sida hadda inoo sheegtay sokor ha ka samaysnaadeen ama ha ka samaysnaadeen borotiinna kale ma shaqayn karaan jirka sidii rabay uma gudbi karaan waana sababta u baahan in la daaweeyo feverkeena uu damo markaasuna jirka uu diri karaa oo uu samayn karaa distribution ama qaybin wixii loo baahnaa inay jirka u gudbaan waa mahadsantihiin way doctor qaadka telefoonada asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دا ولا تلفيشكا يونيفرسال برامج كوارن دكتور عذرة جود بان مانتا كفلن قولينا دكتور حسن على بوري أي برامج كان قلق بقلية. واحد ودي. وادنا سنت الله يعيق واسافي عبد الله حرنا دكتور كان هذا الماسي هاي. مك أكتا دكتور كان واحد ودي لها عذرة جود عذرة كمدا واحد ودينا عذرة ك أفكر كنا oo qofka muku cadaysanaya dhiig badan ka imaanaya maxaa u sababa daawana miyuu leeyahay aada buu u mahadsan yahay waa su-aal aada u muhiima badanan dadku uu ku jahawareero laba shayba way ku dhacdaa inta badan waxaa sameeya ambeebe oo maxay ahaytay jirka ku jira wuxuuna u baahan yahay in ambeebahaas la dilo maalan metrazol oo kale la siiyo afkana la nadiifiyo afku wuxuu qabaa makoosayaal ama xuubab aada u khafiifa oo aan maxay haytay u adkaysan karin wixii la arko marka dhiig ayaa soo gelaya degdegayna u dilaaci karaan ilkaha jiridooda iyo maxay haytay bushimada mataqaana hoostooduba sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay in la dilo ambeebaha jirka ku jira oo matalan la siiyo matrazol oo kale iyo antibiotic la isku daro lana siiyo gargariidig ama shay ku luqluqanayo qofku afkana saacad walba la nadiifiyo waxaa kaloo jirta haddii qofku uu qabo diabetic u yahay iyadana degdeg ayuu shaygaas u iman karaa oo makoosayaashaas ayaa dabca oo dadka sokorta qaba aada ayay maaragtay afka dhiig uga iman karaa marka labadaas midku yahay iyadoo lagu talagelaya ayuu wuxuu u baahan yahay in loo raaco labadaas hab midka uu yahay oo midna ay tahay in infection u jiro oo ambeba uu koos garaynayo ama inuu yahay qofku diabetic oo sokor awgeed uu mataqaanaa u jilceen makoosayaashii labaduba waxay u baahan yihiin inba marka sida uu yahay loo raaco waana mahadsantihiin mahadsanta doctor aan baro qofka qad ku jira asalaamu calaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كسو دولة وتلفيشك يونيفرسال برامجك وانا دكتر محاد ويدين اللي تطرع عن باري عدرة قود بان كاللينا والله ما سنت هاي دكتور كان والسلام يا مقعيقنا وسعيد عمي وحانك أصوح يا حافظ أحمر جديد سعيد دكتور محاد ويدين لك دكتور كلا بشال أقوقبان أيا ويدين يا سبو ما سنت دكتور عن باري خير الله سيو أها سؤالكوا هذا وحيد هذا دكتور واحد جرى معركة سنبوش بيدنا يا معركة الله ميدا مشاريع الجيس كده ومعركة سحن معركة الغوضة أما قارق عن الغوضة سنبوش كاس أو معركة ليرسنة يا معركة أنت ليرسنة يسمى لقيا الله إنه كل نوع كتبان على عروض جود متكمل إنه قف كاسي أو ساميو أها طلبا إنه حيد هذا دكتور واحد جرى عذر معركة قف كاسي قد كاياك جاي إل ما شاء الله دي ولو مصون غندونا هلا هلا قف قد كجرا السلام عليكم عليكم السلام كسولة وتلفيشك يونيفرسال برامج كوانا دكتر عذرة قود يعني كفل نقول إن برامج كنا وانا دكتر دكتور على بورا يعني نشوفه ما حد ودي الله هلا ها ما حد ودي الله دكتورك وحاول دي له دكتور كوالا قلقني عنه اللي هو قلم ماشي حنون سحاق سمين ثلاثة een aad iyo aad mahadsantahay wax dhib leh male waxay u baahan tahay in hadii dhaqtarkii qalay u joogo in hal mar lagu celiyo oo la fiiriyo masaliska ama murqyadii la tolay miyaa dabcay ma wax kala si noqday ma u tiri hoos uu ka jira dhibaato hadii u dhaacaan jiro iyo hadii kale in la ogaado marka simbali waxay u baahan tahay dhaqtarkii qalay in lagu laabto lana fiiriyo meeshaas xaaladeedu iyo conditionka ay ku sugan tahay waa mahadsantii mahsan hello الو قد كيحك السلام عليكم عليكم سلام رحمة كسو داو تلفيشك يونيفرسال برامجك وانا نختار عذرة قود بان كفل وقليني محاد ويدين لهيد دكتور عانا باري وكودة وهي دكتور عانا باري عاد عشو كي انتو وعينيهم بليهنا فحانا دكتورك ويدين لها اها فحان ويدين لها دكتورك الكهة وهي جلزل اكيهي يحمري اسف يبارحنا يوقع عبين الساء الكيه فكهات الخفيفة نغير ساح يعرف كل يعرفه أنت مدرك على شنو؟ أمريكا عايز تسحب ميدي وهي. وياي إن دكتور كم؟ وش على الله سؤال شاد وسؤال صار؟ هذا عدك على سر وقضية. وحوي الكا با جريدها دبر لها. أقول هي بحال ما يصير دول وعبد الكا وبتر يعني جريدك. وياي والله صدق دكتور وحول لي هي القفقة سي إن. الكهيجة دبر أيها الكعسة غف الكعسة وها إن دواء يكون دقي إن حتى نحنون دبي أكلم ما أحنو لي هاي حنون كاسي إن حتى إهيا ما دام الكه دبر كام عس عسا ودواء كوجي وشال إن هرتا مركا هرة إن الكه إن كالسيوم قوان في عن إن لقى دقة شيء متقنا ارتفيشال لقى دقة و problems إنتي سلاك سببته هو كالسيوم مهمة أي هيستين أي ماشة كبحية een hadda wuxuu u baahan yahay marka ay saaso kala tahay inuu qaato maxay ahaytay more vitamin C calcium kale oo lagu celiyo iyo asagoo la xirinay dental maxay ahaytay dental care iyo nadaafad fara badan waa muhiim mararka qaar waxa laga yaabaa inay sameeyso nervous system marka wuxuu u baahanaya in la diagnose gareeyo iyadoo la tashanayo specialist oo dental ah waa maxay yahay waga een qadka telefoonada dib ayaan ugu soo laaban doonaa een doctor maadaama maanta aan ka falan qoonayna cudurada guud een su'aasha muhiimka aan ku weydiinay waxa tahay een cudurro waxa jira soo noqdo oo haweenka inta badan ku dhaca ama haweenka dhashooyda ah ay asiba een waxa keena dhiciska faraha badan ee haweenka haysta ee inta badan ilmaha ay u xoogaabi waayaan oo ay soo tuuraan arimahaasi bal ka waran dad badan oo su'aalahaasi soo weydiiyay hore email iyo qoraalo badan noo soo diray ayaa jira een waa laba hab ay u badan yihiin mid waa cudur dabiiciya oo qofka markii horeba een maxay ahaytay u sameysna una baahan in marka horeba la baaro gabadha markay ninka guursanayso laftigeeda in la baaro u baahan midka labaadna waxa waa inta badan waxa sameeya infection oo mataqana ku dhacaya maxay ahaytay uteraha iyo maxay ahaytay ovarianka dhacana badan keenaya markasta oo maaragtay ovulation ay sameyn lahayna wuxuu naafaynaya ukuntii
taasina waxay keenaysaa in maaragtay first semester ka ama cunuga bromature intuu san gaarin waqti fiican oo marba oo maxay ahaytay oo soo dhaco ama uu tarii iska furmo kadibna uu beer dareeyo marka mid ugu badan oo hadda ka dhacda maxay ahaytay dalkeenana waa midas infection ka saameynta kule una baahan in maxay ahaytay loo sameeyo perinatal care oo maxay ahaytay haweentu waa beer beerta waxa la diyaariyaa inta aan maaragtay la beerin marka la beerana badarka ama shayga ka soo baxaya wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo marka labadiba aad looma fahmin oo perinatal care-ki iyo postnatal care-ki labadiba dadku Soomaalidu uma tixgeliyaan waxay dhahaan uur ma qaaday maya waxay la qaaday laadahay laba su'aasha idoo la weydiin way qaadaysaa maaha hadda maxay u dhali weydiin maxay u dhicinaysaa hadday dhashana lama kaargareeyo ilmihi marka labadaas maado ayaa waxay u baahan yihiin in si mataqana qoto dheer dadku u fahmaan labadaas maadana laga fikiro waa mahadsantihiin way qaadka telefoonada aan dib ugu laabanayaa barnaamijkeena gabagabadiisii ayaan ku sii dhownahay salaamu calaykum qof qad ku jira calaykum salaam raxma walaal magacaaga halkaad nagala soo hadlayso الله يا دقمه عبد واق ملاي وها ليرادا لول بشير رفله برحان لول محد ودين لهي دكتوركا دكتور انا بوري او مانتا برامج كان غلا قيب غليا عذرره غود ايان كفلن قنينا واكرنتناي احنا اوكي ودغيسناي ابو معنا وما سنتهي ان وحان ودين لها ان عذرك ليرادا روميدي سمدا ما سبب دلاتيب توقار قدو كاو دكتور فليهين ان rombidiisimo en kalmaat bay leedahay ma dhamaato en cudurka liraada neerbaha en maxaa asagana uu ka kacaa oo maxaase u daawo ah cudurka neerbaha liraado en waxaan kaloo weydiin lahaa cudurka liraada en agarso Soomaalida socona en laakiin hepatitiska asagana calaamadaha lagu garto maxaa kamid ah inkastoo bishii hadda en agosto aan qabka qayb galay en en aga oo mahoyoyinka qarax hooyoyinka ku jiray dhabarka ay waxay ahmo oo ay gaaray en oga problem markii jug amal waaye markaa hadaan markaan soconaayo ma socon karo waa xanuunay wax maqa murqaha miya cidoon miya ma garanayo mustaqbalka intaas aalad baan wajin lahaa dhaqtarka min aniga ay tahay min ay tahay cudurrada ay ka gacan wax u daawo ah maasani ان اد ما سنتهي مربي ميكروفون كغانت له شيء مركا اني وحيابه بدن عيل قبطي اي كفايد اي كتلا غشاي لكن بل انغونا وخي الهي نغه فسن كغارنو حدي ان كو نكون هورتا بل عغار شوغو كل اي دبكا وها كدخيهي تري اي دبكا اي عغار شوغو وخبا كما دخيهيان دبكو وا مقار كانا لغوبيا ان عغار شوغونا اما هيباتايتس كو انكستو او تايبس فر بدن لي هي اني تايب او كسو سمي هي او يهايبا wa liver cell ka ama beerki cudurro ku dhacaya kadibna u gudbaya qaybihii kale marka dab dusha laga saar saaray gacanta dusheeda ama beerka korkiisa saameyn kuma laha xiriirna lama leh maxay ahaytay cudurkaas asaga ah cudurkana waa cudur hidana oo jirka ku jira una baahan in muddo dheer la socdo xaaladiisa in lana ogaado maaragtay waxyaabaha sensitivity oo ku yahay ama dhibaatooyinka uu keenay oo qofku life inuu iska ilaaliyo u baahan dhinaca kale waxay sheegtay in qarax ay wax ku noqotay oo maaragtay dhibaato ka soo gaartay dhibaatooyin ay spinal ka ama ay soo gaartay laf dhabarta laf dhabarta hadii soo gaartay in fact way dhici kartaa inta badan waa bini aadamku meesha dabka uu qaybiya uu maro een oo maxay tii bravery ga ama dhinacyada waxa aada dab ama waxaan loo yaqaan nerve mutqana system code wuxuu maraa nerve code ka hadii wax gaaraan oo wax khatar ah ay gaaraan waxa taga dareenka qayba kamida oo midalan in qofkii saxaradii u cisho waayo ama kaayid u cisho waayo ayaa dhacda hadii mararka qaar wax yar dhacaan waxa laga yaaba oo meel yar oo mutqana billiards mutqana unugyada faraha badna wax yar ay gaaraan waxaa dhici karta in xanuun tartiib qofkii uu dareemo
مرر كقارنا أو كبابيو سيدا وح تين كومودن يهاي أو كلا أو دريمو أو جررق أو دريمو أيضاس مرر كقار داوين أيضا للت سرية نيرولوجيكال متغانا نيرولوجيستي أي داوين لغاتا مركا هديب حالة ديدو أي مربا سيدا أي تاية كوحرنتهاي iyo in maaragtay lala baashiro oo markaas toos loola hadlo marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay qaybaheedina waxa ku soo koobayna su'aalahaadii intaas doctora ugu dambeyntii su'aasha ay ka dambeysaan ku weydiinay waxa tahay isticmaalka daawada ee kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ka iibsadaan goobaha farmashiyasha ba dukaanada daawada ee lagu iibiyo halis intee laga ay kaga iman kartaa daysan daawadaasi bilaa dhaqtar isticmaalaan maxaa waana iyo talooyina aw soo jeedin leh dadka isticmaala daawooyinka iyagoo aan wax waana dhaqtar ama dhaqtaran haysan daawo kasta waxay martaa beerka ama kaliya beerka maraysa markay dhex martana hadaysan dhibaato lagu daaweynayo isan jirin ayada dhibaato kale u keenaysa dhaqtarka marka uu wax waayay qof daawo iska ma siiyo wuxuu gartaa cudurkaas markaas wuxuu maxaytay la ku diyaar garaya daawadaas iska ma siiyo wuxuu jira intaas oo maalmood qaado doos intaas la agna qaado hadii qofki iska qaato dhibaatada ka iman karta waa garan karta looma qiyaaseen dhaqtar kuna ma qiyaaseen dhaqtar 10 sano baranayay waxas la baray ayaa wuxuu aamini waayay inuu wax yar ku daro maxaad u maleynaysaa in qof intuu doono uu ka qaato sida raashinki waa dhibaato inteeda leeg waxay keeni kartaa cudurro kale oo ki hayaan ahayn waxay keeni kartaa disorder ku dhaca maxay ahaytay dheefshiidkiisi ama habsami socodka dhiigiisi ama habsami socodka nervous systemkiisi marka dadka daawooyinka u qaadanaya sida maxay ahaytay xadaafka ama dhaqtar la'aanta waxaan ku talin lahaa inay iska daayaan una arkaan inay dhibaato uga iman karto hadii dhibaatada marka dambe u keenaya kamida waxaana lamida inuu dadku daawooyinka romatizimada iyo kuwa gaaska ay ku sheegaan oo joogtada u laqaan marka dambe ay dadkii qaada jiray disable ama ay gaarsiyaan curyaanimo ilaa ay marka dambe qofkaasi uu daawadaas u noqdo boos ama halis iyada u galo dhamaan waxaan dhilaa in aqoon loo isticmaalo waxyaabaha la isticmaalayo waana la gudbay waagi hore oo waxa qiyaas lagu qaada jiray aad iyo aad u mahadsantahay waagaag daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka waana dhaqtar oo aan toddobaadkan ku faaqideynay cudurrada guud ee ku dhaca aadalaha waxaa nagala qayb galayay barnaamijka waana dhaqtar doctor xasan cali maxamed doctor xasan caanabore oo ah gudoomiyaha guud ee jaamacadda salaama university ahna agaasimaha cisbitaalka salaama ee hospital ee ku yaala magaalada muqdisho barnaamijka si toosa waxaa idiin tabinaya anigoo cabdicasiis ibraahim axmed okeya dhanka farsamada muqdisho waa cabdirasaaq muqosle dhanka londonna qaybaha kale ee kala duwan farsamo yaqaaniinta ee gacanta ka geystay waan u mahadcelinaa tan iyo kulanta dambe intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe sidaasi nabadgelyo